بسم الله الرحمن الرحيم waxaan shaki ku jirin in maanta dalkeenu galay xaalad mugdi ah waxaan shaki ku jirin in mustaqbalkeeni iyo mustaqbalka ubadkeenaba maanta la huuyay khatar aan indhaha laga qarsan karin waxaan maanta taaganahay in xafiiskii ra'iisul wasaarihii loo igmaday inuu daadihiyo doorashooyinka dalka ciidamo la dul dhigo nasiib darro waxaa muuqata in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday oo looga fadhiyay door odaynimo inuu ka doortay inuu dalka u jiheeyo godkii mugdiga ahaa ee horey loogu dhacay 30 sano ka hor waana caddahay halka uu dalka u wado waayo waxaa muuqata inuu go'aansaday inuu isku qaso dab iyo gaas inayadoo abaare jiraan argagixisadii ay shacabka gumaadayso dhaqaalihii uu hoos u socdo hay'adihii dalka ay wada cuuriyaansan yihiin dadka Soomaaliyeedna ay doorasho sugayaan in ninkii ummadda Soomaaliyeed u dooratay inuu dhibka ka saaro isagana laga rabay inuu bixiyo dulqaadka ugu badan inuu kaarayaal rabo inuu madaxtooyada dhexdeeda ku weeraro xalna u arko in xafiis dawladeed oo loogu adeegayo qaranka uu ciidan ku horgooyo waa nasiib darro weyn oo la soo daristay ummadda Soomaaliyeed in halkan la soo gaaro waa ayaan darro aan horey uga dignay sidaas daraadeed ciidamada ammaanka iyo kuwa qalabka sida waxaan uga digayaa inaanay dhiig faraha la gelin inaanay dumin ilayska yar ee dalkan u soo baxay inaanay goyn gacmaha shacabka cashuurta looga qaado oo iyaga mushaarkooda lagu bixiyo inaanay barakicin hooyooyinkooda ubadkooda iyo maatada aan waxba galabsan inaanay mar kale niyad jebin shacabka Soomaaliyeed inaanay kala eriyin dunida inoo soo gurmatay maanta waa maalintii aad u dhaarateen in la idinku baxsado waa maalintii aad ka fogaan lahaydeen inaad qof u adeegtaan waa maalintii aad qarannimada iyo Soomaalida oogi lahaydeen kana ilaali lahaydeen khatarta qof walba oo Soomaaliyeed oo ay laxjacla ka hayso dalka waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka noqdaan sidii looga hortagi lahaa xaaladda maanta taagan si aanay inoo badin mustaqbal mugdi ah dalkana nooga dumin dibna noogu celin dariiqii mugdiga ahaa ee aan ka nimid waxaan madaxda maamul goboleedyada ugu baaqayaa inay qaataan mas'uuliyadooda degdegna isugu yimaadaan si aan dhammaanteen uga hortagno khatarta taagan dalkana si wada jira u badbaadino waxaan dadka Soomaaliyeed ku boorinayaa inay maanta gacmaha is qabsadaan ka faa'iideystaan khibradii aan ka soo marnay burburka kana hortagaan in rabitaan qof shakhsi ah uu dalka geliyo gudcur iyo god dheer oo aan laga soo laaban karin kulligan waxaa nagu waajib ah badbaadinta iyo uturidda dalka iyo dadka Soomaaliyeed kulligan waxaa nagu waajib ah inaan ka fogaano wax walba oo keeni kara dib u dhac iyo qalalaase kulligan waa inaan gacmaha isqabsanaa badbaadinaa dalkeena ku soo leexinaa dariiqii laga rabay iskana qabanaa cid walba oo ummadda Soomaaliyeed ka leexinaysa dariiqa horumarka waa mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh